kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni gole baarlamaan todobaadkan waxaa idinka soo tobinayaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool barnaamijka waxaa ku casuuman khadra axmed maxamed gudoomiye ku-xigeenka kokoska ee golaha shacabka iyo xildhibaan faiise maxamed jeyte oo xubinka guddiga cadaaladda iyo garsoorka golaha shacabka labadiinaba waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka gole doorkan waxaan soo qaadanay ama todobaadkan dooda ah doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo sidii loo ilaalin lahaa aqoontida haweenka soo dhawo gudoomiye haweenku horta bulshada waxay ka yihiin cidna maaragtay la xaqirayso haweenku waa lafdhabarka bulshada haweenku wax badan ba isku hayaan anagu halkan waxaan ku joognay shaqo laascaanood taasoo aan xaqiijinayna gabdhaha kootadooda 30% sector kasta oo ay dowladda ee SSC inay ka mid noqdaan ilaa hadda waxaan SSC ku aragnay inay dhanka agaasimayaasha ay aada uga fiican yihiin oo agaasimayaal badan ilaa 5 agaasime waaxidad iyo 5 agaasime guud inay maaragtay xukuumaddu siisay laakiin weli mataqaanaa qoondadii looga baahnaa ma hayno kumana aana arkinin marka guud ahaan soomaalida oo dhan waxaan rajaynaynaa in doorka haweenka la xaqiijiyo haweenku waa bulshada wax badan bay u yihiin haweenku waxbay barteen kootada sida dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulada state-yada kale ay u xaqiijiyeen inaan state-kaana uga helno iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed haddii ay noqoto in doorasho laysku dooranayo iyo haddii ay noqoto mar kasta waa in gabdhaha kootadooda la xaqiijiyaa waayahay waa mahadsan tahay marwa khadra waan soo dhaweynayaa xildhibaan faiise jeyte xildhibaan inta badan dadku waxa ay maqlaan ama dhegaystaan doorka haweenka arrimaha siyaasadda maxaad ku qeexi lahayd doorka haweenka doorka haweenka bulshada soomaaliyeed horta ugu jirto wax la inkari kara maaha 30 sano oo waddanka burburka ku jira hooyooyinka soo badbaadiyey ilaahay ka sokow doorka haweenka siyaasadda ku leeyihiin waxa waaye haddii la rabo xasilooni siyaasadeed iyo deganaasho in golaha baarlamaanka ha ahaato kuwa fulinta hay-adaha kale dowladda ay dumarku si fiican uga muuqdaan ay ku dhex jiraan sababtoo ah dumarku waxay ka shaqeeyaan waxay leeyihiin hufnaan ammaano cadaalad sinaan marka doorkoodu waxa waaye haddii ay helaan jaanisyada ay raadinayaan in doorkoodii uu noqonayo cadaalad in la helo iyo sinaan ummadda soomaaliyeed ay u baahan tahay iyo ammaano marka doorka siyaasadda ay dumarku ka leeyihiin waa intaas keliya wax kaloo gooniya oo ay ka rabaan ama xilli jaceylka maaha inay dalka iyo dadka ku hagaajiyaan oo keliya waayahay waa maxay ahdaafta siyaasadeed ay ka midaysan yihiin haweenkiina qoondada raadinaya ama doorkooda inay helaan raadinaya ahdaafta aan ka midaysannahay waxa waaye maamul goboleedyada dalka ha ahaado ama dowladda federaalka ha ahaado in gabdhaha ay sida raggu ay u leeyihiin siyaasadoo kale ayaguna ay raadsadaan odayaasha dhaqanka iyo waddankeenna waddan oo si furan la isku doorto maaha kuraastu ama maamul goboleedyada ha taalo ama odayaal dhaqameed ha soo xulaano dadka way ku xiran tahay inay odayaashaasuna ku baraarugaan in waxaan wax laysla leeyihiin wax gooniya lahayn haddii qabiil wax lagu qaybsanaa gabdhuhu qabiilku wax ku leeyihiin waddanka wax ku leeyihiin dowladnimadu wax ku leeyihiin maamul goboleedyada sidoo kale gabdhuhuna ayaguna inay ogaadaan wax adduunyada la isisiyaadoo fadhiyo ma jiro inay dadaalaan wax bartaan xuquuqdooda oo wadaniyadda ay leeyihiin oo muwaadinin yihiin ay u doodaan ay cidno inta u fadhiisato qof inta ku timaada kaal waxbaa lagu siinaa ku dhahays ma jirto inaad raadisid dadaashid wixii ilaahay kuu qora cidna kuma seeji karto haddii xataa si kasto layskugu dayo in lagaa celiyo lagaama celi karo inay kalsoonidaas helaan annaguna aan ku baraarujino intaas waa ujeedkeena waa mahadsan tahay xildhibaan faiise jeyte waxaan ku laabanayaa gudoomiye ku-xigeenka kulladda ay ku midaysan yihiin haweenka golaha shacabka mudane khatra xildhibaan ma waxaa jira kuraas gaara oo aada ku haminaysaan inaad ka heshaan dowladda federaalka ilaa heer dowr goboleed mise waxaad rabtaa inaad door ku yeelataan qeybaha kala duwan ee dowladda kuraas gaara oon ku haminayna way jirtaa maxaa yeelay dastuurko kale waxaan rabnaa muddo badan bay haweenka soomaaliyeed usoo halgamayeen inay siyaasadda wax ku yeeshaan marka 30%
يكبضنبا إن يقبلوا حقيقيان سيدة تستور كوكلا وحلاقو قرا حرر كوكلا وحلاقو قرا متقنا سكتر كستاء الدولة أنا هذا قبلها قولها شعب كوكلا والحقيقة قاطضة ذي ولو وإحنا جنب قيهين لكن ولي وحنا الحقيقة سكتر رزق كلا أو ما عرفت الدولة وكويرنها على الدنيا قبلوه oo ay ku baraarugsan yihiin gabdhuhu sidoo hore ma ahan gabdhuhu waxbay barteen ee gabar kastana amaan ay leeyihiin marka waxa hadda in la xaqiijiyo aan u baahanahay oo dhamaan ee xukuumadaha aan ka codsaneyna in gabdhaha agaasimayaasha guud iyo sektorada kale ee dawladda maadaama ay xaq u leeyihiin ee cadaaladna ay muujiyaan amaanana ay leeyihiin in ma aragtay wax ku yeelano waamadsantahay waxaan ku laabanayaa xilmaan faa'iido jeete waxa jira nidaam 4.5 la yiraahdo oo lagu saleeyo awood qaybsiga ama xilmaan ha ahaado ama heer wasiir ha ahaado ilaa iyo laga gaarayo mararka qaar ee maxay ahayd talo gudoonka marka maxaad caqabado ka haween ahaan nidaamka wax lagu qaybsado kala kulantaan 4.5 ka horta qabiilada Soomaaliyeed wax ku qaybsado haddii la rabo gabdhaha in wax la siiyo wax caqabado oo badan kama imaanayo sababtoo ah reer kasta kuraas ay leeyihiin baarlamaanka ku leeyihiin especially aniga reerkayga maalintii carte laga soo bilaabo ilaa hadda kuraasta aan leenahay 130 ku leenahay marna ma weynin mana lagula dhibo waa laga yaabaa gabadhii joogta mid ahayn inay imaato kursigii gabadhaha mid ahayn inuu noqdo oo ay wax warwareegaan laakiin waa sideediye u keenan waxay ku xiran tahay xadaarada iyo ilbaxnimada qabiilada Soomaaliyeed ee aaminsan yihiin gabadha inay wiilka intuu qabo karay qabo karto mararka qaar ayba ka dheereeyso ka naxariis badan tahay ka amaano badan tahay ka uga jilcan tahay dadka iyo deegaanada inta qabiilba qabiilka kale uu ka ayaan odayaashay ku xiran tahay iyo reeraha hadda anaga waxaan tagnay saddex maamul goboleed oo hore أنت أفر واي قلم دوا أول رئيسي جبلان كفر قلبات ما لها قار وحس شرعية إيه هرت قندي أو أي وير قليل ولي لكن سيد فعل كهيد وحبا كلمان قلم دوا كله وكم هتسين هين هل كان وهو قبل علينا هنا من حين قرقر يو برلمان كيسة يو دمانتود بقول كي وصدر تستور كقلم دوا كقرين waan ku mahadsan yihiin inkastoo laakiin baarlamaanka wili 130 uu sajirin dumarkii laakiin ilaa idankiis doorashada dambe haday timaado waxaan ka rajaynaynaa in 130 la gaarsiiyo Jubbaland oo kale 115 shan ku qoran mana ku jirin gudiyada joogtada aan ku jirin gabdho baarlamaanka ma xaqiijin karo koonfur galbeed baarlamaankooda 120 ku qoran laakiin si baraatiga oo ficil ah ee horta 130 way ka badiyaan ba meelaha qaar Cabdicasiisna waa ugu mahadcelinayna ummad Soomaaliyeedna u sheegayna madaxweynayaasha kalena waxa u sheegayna inay ku daysadaan oo si ficil ah sida Cabdicasiis soo kale inay u sameeyaan golaha deegaanka oo kale ee baarlamaanka maamul goboleedka xataa kan federaalka 130 way ka badan yihiin aslaaya meeshaana ugu mahadcelinayna waa shaqo fiican madaxweynayaasha kale waxaan ilaahay ka rajaynaynaa saas oo kale inay noqdaan ay ku daysadaan way haatan waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood ee xarunta waa maamulka SSC Qaatimo waxaan la kulanay baarlamankoodi qayb ka ahayd xilibanada jooga wax dumar oo ku jiray meesin jirin ma lays oran kara mararka qaar haweenka Soomaaliyeed meelaha soo kale waxaa loo arkaa inaysan muhiim ahayn wallaahi waa aragnay madaxweyne ku xigeenkii oo ahna ku simaa madaxweynaha waxaan aragnay baarlamaankii waxaan aragnay sidoo kale odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ahayd waa weydiinay sababaha keenay binaadanka cudurdaar kama dhamaadee in meesha uu meel dagaal iyo xilligaas joogitaanka dumarku xataa uu ku yaraa waxyaabo badan oo cudurdaar ahay sheegeen laakiin aniga aragtideyda SSC waa in loo badiyo ahayd ana aragtideyda sababtoo ah meel dagaalka soo baxayso dulqaad u baahan samir u baahan 20 sano oo hadda 20 iyo dhowr sano hadda dawladdi markii 2000 la soo arta laga yimid ka badiyo waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo ka shaqeeyo
dowladda hoose oo kale maadaama gobolka banaadir ay degan tahay dowladda federaalka ah waxay ka shaqeeyaan nadaafad oo kale waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan sanad mushaar la siin nin soomaaliyeed oo mushaar sanad la'aan ku shaqeynaya ma jiraa hal bil mushaar la'aan kuma shaqeynaa maadaama markay saas ugu dulqaad badan yihiin meeshaan meel dhismeysay og tahay ay burbursan tahay oo hadda dagaalo ka soo baxday aniga aragtideyda haddii la weydiin lahaa boqolkiiba lixdana waxaan ka dhigi lahaa gabdho sababtoo mushaar la'aantay ku shaqeynayaan waa ku dulqaadanayaan waa ku sabrayaan wixii loo keenay u bay qaaminayaan laakiin soomaaliya inta badan siyaasadda sideedaba business ahaan loo soo galaaba ragga xoogaa inay xalaaqaadna maaha laakiin siyaasadda soomaaliya niman korta waxay usoo galaan inay lacag ka sameeyaan laakiin inay waddanka wax uga bedelaan inta badan ama ay magac ka sameeyaan uma soo galaane لأجل بسنسكي ماشاس كفضوضو مع شوراه وحدا عجلو هذا بفرص سمك ويا حلوان فيسا واكوس والله أنا يا خضرة قدومي وحاد قدومي كحجان كتهاي كل ده يكون مدرسين قبلها قولها شعبك وحاد ترى قبل عقب هذا لكل ما أن حلوان أنا أهين وسيرنا أهين قبلها سو كله سيدا وادو قرنتان وما حسنت هاي مرت حكومة أنا وحنا قولها شرع دكتشنتان هاي لكن waxa jira walaha fulinta inta badan haday federaal noqoto iyo haday istidiyada noqoto xilada wasaaradda haween mararka qaar koodna maadaama anaguna xildhibaano umadeed waxa laga yaabaa laba iyo saddex kays inay gabdhaha soomaaliyeed ay soo gaaraan gabdhaha soomaaliyeedna waa maaragtay gabdhuhu haday xildhibaano yihiin way ka nugul yihiin ragga kiisas badan oo ay ka jawaabeen way jiraan laakiin inta badan waxaa maaragtay golaha fulinta wasaaradaha waa inta badan ka jawaaba laakiin annagu mar kasta waxaan u taagannahay gabar kasta oo maaragtay la dulmiyey inaan xaqiijino hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo hadday noqoto dhanka cadaaladdaba gabdhaha soomaaliyeed waxaan u taagannahay inaan xaqiijino maaragtay badbaadada badqabkooda iyo in loo qareemo oo meel kasta loo galo sidii ay xaqooda siyaasi iyo xaqooda maaragtay shaqo iyo xaqooda waxbarasho inay helaan wayahay su-aashan xildhibaano labadiinaba waa idin dhexdhigayaa inta badan waxaa jira aragtiyo ay qabaan dadku oo ah foolaadka siyaasadda waxaa hogaamiya ragga gabdhu xagay ku maqan yihiin faysan ku bilaabaya gabdhaha ma maqno waa joogaan oo ayaga dhibaatada iyo qaxa iyo wax kasta oo waddanka dhibaato ku dhacaya ugu badan laakiin wax ay ku maqan yihiin waxa waaye awoodaha ugu sarreeya oo dalka waddanka waddan horta dagaal ka soo baxay waaye sideedaba iyadoo afrika oo dhanba iyo ay iska awood iyo maroqsi tahay haddana waddanka waddan dagaal ka soo baxa waaye qabiil ku salaysan waaye marka meelihii awoodda lagu hogaamiyo wax oo hogaankii ugu sarreeyey oo dalka ah arag ah taasaa marka waxay suurtogelinaysaa miduu isleeyahay kursiguu kugu haystaay iska jeedi yacni culayska gabdhaha kan ragga ka badan marka maadaama hogaankiina ayagu haystaan wixii culayska faraha badan ku haayeen uu rag ahaa taasaa keenayso inay awooddu xagga ragga gacantooda ku jirto maahanay wax kale oo maqnaasho gabdhuhu maqan yihiin ma jirto hay khadr soo dhow wallaahi xildhibaanadu say jiro kale waan ku qabaa laakiin waxaan rabaa inaan laba arrimood ku daro labada arrimood waxaa la dhihi karaa say xildhibaanadu u sheegtay marka horeba gabdhuhu dhaqaalaha meelaha dhaqaalaha leh gabdhuhu waa ku yar yihiin gabdhaha siyaasadda ku jirana raggu waa ka badan yihiin boqolkiiba markii la dhaho intaa percentagekan kana marka gabadhii inta badan waxay ula muuqan la-adahay siday sheegtay maxayti xildhibaan faa-iiso meel kasta oo sectoris ah oo haddii ay noqoto dhaqaalo ay kasoo geliso siyaasadda gabdhaha looma ogolaa marka gabdhihii waa daad baa qaadaya ma idinka qudhiina waxay su ogoleen mise guud ahaan dadkan waxay idin ogoleen runtii qoondada gabdhaha horta waxaa u malaynaysaa sidii hore in wax badan laga dhaamo oo ma dhihi karno hadda annagu laftaygu wax waa isku quurnaa laakiin annagu waxba ma hayno laakiin dadki waxayay intii la rabay nooma quuraan maxaa yeelay
إن قبلها وحيد وسارة ذها مالية ذها إلها رقالها بنجية ذا إن لو ديبه مرة تسيتان دونك قبلها وحبي برتين ويراسن لاي لكن مركز تقوات لوحا كو قذابا فرصة ذها وكيريهين وولين لما قارن ما عرفتي ما أنت هم الذي الحقيقي لها إن قبلها أي تهاي لكن هذا أنت أنا هاي صنه الحمد لله لكن واحد رجينا إنه أقرب حكرنا دال دير وما سنت هاي وحن كلها وانا يا حلمان فايسي شيء إن حلمان مركب حكومة ده هالصور السيو وحن أرجعنا رجوين الجهد آدو بدن كبحين سو نقول لها ين وسير وسير كحجين مركب قار رسول سارة رسول سارة كحجين إذن كقبل أهان هوشاس هدي حتى شرتو سيدا رجع عمر هذا سن حتى عقوداس تنشق هذا بيتنو حصل ريتس يا أرتا واحد وح رادين هايو ومركو حل رادين هايو سيدا شيكتي ولوجي هايو أما اللي بعنا ده هذا أنا أما وضيها لها هذا وح كلها هذا أنا رجع بدويني كسوق قاد رير كشان اللي بعنا له هدي بتاني لما اللي يجينا رير في عنا شان لما قبل تكون جرت أيهين هذه لواذ قبل أمد كم إذا يهمي على تو تي كلا نعيت رهذا كرسي إلى رهذي رج وحيكت دار بداية سد حدود قبلها أنا كرسي قاعدة سد حدود إني أمد كم إذا إلى رهذي يعني وأنا واحد إسك عادي هو إسك أبو رست إلهي وعيو من سيهين إلى أيو كوفي عنهين ماشى and تنشقذنا سومالي ولا يقانا شقذ قبر لودي بيشقذني لودي بولا يقانا قبر سومالي هذا وولي وحيابها قار وذين على باركين قبل الصومالية هذا الدبقية وهوين سياسة كانت استمجران and قبلها واحد لودي بولو ماذا شقذن ويكفي عي لكن هراء وحقوق صار شيء سياسة الصومالية وأفريقيا الجوجا لقى شقية سياسة ده الدنيا ده لقى شقية والقطر تمو هرمر البحر ما هنا العجل لقى شقية سياسة الصومالية قبله ما كنت أنا أقولها العجل شقية ما كشقية هذا العجل كشقية أيوة وحق وحلو دي بلا يا وين العجل شقية حد يكون شقية سان أنا ما كشقية أنا العجل قف قبل أنا كم بدو ليه قبله وحق كشقية مبادئ يودن كائن يسق حين يجور جوري مركل لقى حاي وحق حاي وقبر واحد يبعتذر كل عيسى يذا أورلا يذا أملا مهوبيو كل عيا البهلا وقدي مناير رفاضة إنا يسان قحين أو المو كتهريب أو ودن كان نبض نقض أو في على يذا إنا يقول أنت لست هذا لك عرفته مركب بناء ذاك إلى سوى برأس أو كل الدول واجرت مركب قبلها مبدأ كشقيات يودن كانوا هجاجو ودن كنا إنه هجاجو حلو جار يا مركب ترتم فرن يوم يتكلم شاكو حجستي مال لحد هذا من وسير هراها وهذا إنا ما قاعد يصير شيء أنا مالا أنا قد دودي إنه يشي كي وشيء كلكن عادي عاد أنا ولا ضعيع ودنا كان هرتبك دولة دل الدنيا ودولة من سومالي دنتي عرقتي أيه دو سجرين أي دنتي ودولة دل الدنيا كلي عرقتو ده هاي دولة دي على الدنيا دولة دي مركل الدنيا جب هذه وحقوبة ناعي دت بعدي كيمي دت كمية كيمي ذي وحقب صدان دولة نمدي وجب هذا ها dadkii magaalada joogay ama wax bartay ama dawladda ka aha wax qaxay wax araray wax dhintay noqdeen reer baadiyaha iyo wax kusoo duuleen magaaladii ayagii wali gacmaha ku haysto xukunkii ki xoog ay ku qabsadeen wixii oo dhan hadii tartan furan sinaan iyo cadaalad imaato gabadhu waxay weeyeen xataa rag badan oo dulmana jiro gabdhaha amala oo dad wax bartaya oo ii sheeg amaana leh laakiin wixii laga cilinayo banaanka looga cilinayo marka wadanka ilaa doodad ma wax weeyaan gabdhuhu waa amaan rag laakiin amaan ma yes haddii ay doodays waa wadiyar oo waadaa waxa ku cadeynaya gabar waxa la rabaa siyaasad daba qabeel leh marka la tuso ilaa gabadha ay wiilka wal yaqaan halkay soo galay wax ma hayso labadooda bay waa gartay way hay xilli waxa la soo dhaw waa dhawahay hadaan eego siyaasadan la isku ma ogola عذار بدن بنا رجوا سمعنا يعني إني قبل سياستك كسيجران طبعاً سنة إني سكو سيجران مسأ إني سكو سيجران طبعاً سنة بروح كشقيني وسعر ده وينك قبل كلام بدننا سكترسك دولة كشقيني قبل الجورج شوكته إني قبل العسو وقم مسؤوليات بناته وحتى هو يذا وحبرتاي هو يذا كل علم هذا لما بدأها إن كستو هوية كستا وهويين أو حبران وعانها وقدارته قضية أي ما أنت أنت مال ضد كمرة يا أي وحصابرين وسوء تبيان مركا أنا وتهام قبوا أنا وحن قبى كبر كستو الصوماليات
إن سياسة يو ماركتي شقوين كلام أي وقالنته ومو كيف كل سوي ماله أنا لسوي ما عند ضيع عاد يو سوق يهلب يقدر تيجات قبله أي قضيان كل سورة هذا المكيف ك يو يبعوت حدا وهي هاي مسؤولية قار مركل الرهادين يو waxaa jira qaar aysan gabdhuhu u bareerin inay qabtaan mas'uuliyadahaas oo kale ee maxaa idinka qorsheysan mas'uuliyadahaas waxaan noo qabdhuhu inay qorsho dheer ka yeeshaan ee maadaama gabdhaha badan hadda 100kiiba ee 25 ay gabdhaha baarlamaanka ay ku jiraan waxaan rajaynaynaa oo hadda aan gobolada u mareynaa oo istiidiyo dhan loo tagayaa wacyigelintaas loo sameynaya inay gabdhuhu ma aragtay gabdha badan baa wax bartay baa banaanka taagan inay gabdhuhu ma aragtay ay xaqoodi ay helaan waa maasan tahay xiliman faysa waxaan joognaa SSC sidii aan hore barnaamijkeena ugu soo xusnay ilaa hadda macada qoondada haweenka ee reer SSC sidee ugu qareemi doontaan ka xiliman ahaan ama ka haween ahaan SSC waxay noo sheegeen hadda inay leeyihiin xadi ku meel gaar ah waxaan kala u sheegnay oo inaan naga ballan qaadeen si guud dadka reer SSC oo bulshada kala duwan ama baarlamaanka madaxweynihii kusbaha madaxweynaha oo madaxweyne ku xigeenka odayaasha in markii ay aqoonsiga labada sano ku meel gaarka ay ka baxdo in baarlamaankana dumarka xaq ay leeyihiin keeli doona xeerka markay qorayaan oo ay bedelayaan qoondada ay ku cadeyn doonaan marka ilaahay waa ka rajaynaynaa inay ka run sheegaan way hay su'aasha ugu dambeysay waxaan weydiinayaa gudoomiye ku xigeenka kokoska midna gudoomiye inta badan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed isku si wax looma baro marka la joogo guryaha special dhaqankii hore oo kale marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku daawanaya gabdhahana guryaha ku haya wiilashina waxbarashooyinka fiican ama marka qaar wadamada banaankooda loo diray waxaad soo jeedin lahayd waxaan u soo jeedin lahaa in gabdhaha wax la baro maanta halkaas aniga xildhibaanaduba waxbaan la soo baray maanta waa u jeedaan inaan bulshada u adeegayno gabadhu waxaa laga yaabaa inay bulshadoo dhan u daqnato bulshadana wax ku soo celiso marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa in ay fursadaha la siiyo hooyo iyo aabe gabdhaha fursadaha waxbarasho hawsinaadaan way hay xiliban faysa waxaan rabaa inaan ku siiyo fariinta ugu dambeysa gabdhaha kula midka ee siyaasiyiinta ama ee kuraasta sarsare ku fadhiya ee aan mararka qaar haysan wax dhirigeliya ama ku cusub golaha shacabka oo kale maxaad kula talin lahayd sidee u noqon lahaayeen gabdho dhirin gabdho raga wax la qaybsada gabdho go'aamada iyo masiirka dalka qayb ka noqda horta gabdhaha aniga naftirkayga waa ku cusubahay xadibaan soo ahaa jirin oo ayagaa la mid ahay laakiin waxaan u sheegayaa horta qofka xildhibaan soo noqday inkastoo ilaahay xilka bixiyo haddana laasim uu raadiyo rabitaan ku jiray inta badan marka qofku hadduu waxa rabitaan uu ku jirana wax kasta ku qaatay aakhirka natiijadu gaaraya marka maadaama ay soo raboodeen ay waqti soo geliyeen ay hadda meesha joogaan fariinta uu diraayo waxa waa gabdhaha gabdhaha qaar mararka qaar waxaa la yiraahdaa adiga bari kursiga marabtid miyaana soo laabatid waxaana waxaad maasbaysid inaysa dhegaysan waxaas xildhibaana tahay waa lagu soo doortay dad iyo deegaana matishaa aragtiyaa leedahay ilaahaya ku abuuray kursiga ilaahaya kuu qoray ciddii abaal kugu leh wax kale waaye laakiin waa inaa aragti iyo mabaadi lahaatid oodan aragtidaada qof u dawo fariisanin waxaa kula dardaarmaa waxaad adiga rabin oo kaa soo go'in oo adiga rabitaankaaga heed oo qof kale rabitaankiisa inaad yeelin wax kasta oo wanaaga deed wanaag ku jiraan adiga wixii aad sax u aragtay gabdhaha inay ka shaqeeyaan wixii adiga kula toosan waxaasa saxa qofka binaadanka waxaa isaga la toosanaa saxa marka inaynan isdhihin waxaasa daasa mayso biri ama wax ku weysaa waxaa helaysa ilaahay kuu qoray maalinta hooyada caloosheed ku jirtay ilaahay kuu qoray dhiiradaan geesinimo wax xun oo dambiha ka shaqeynin laakiin wax kastoo adiga aragtidaada kula saxan oo mabda ahaan ay aaminsan tahay inay ka shaqeeyaan ay cidna mabaadiidooda iyo aragtidooda ay isu doofaraysan intaas afaraaya waa maasan tahay
وهكذا دا ودال جدهان انت هسان تدبات كن كسو قبقبين يا برامج كان يقوله موضوع وحو ها دوركا هوينكا اي ارمها سياسة دا وحاكو عسونا خضراء احمد محمد او اه قدومي كحوغينكا كل دا اي كومي دي سيهين قبلها قولها شعب كبرلمانك جمهورية فدرالك سوماليا يوفا ايسا محمد تشيتي وحبينكا قدقا عدالة دا يقر سوركا برامج كو حسو ساري يتبيكا نقو عمال غاتا سيدي ان هوري دنكو شيئا تدبات كن لاسعانو دا ينكسو تبيني وحنم هاد عنيا كامرمان دا موليد عمر يا محمد بركلا انتي انو هوادكو كل منو نبت قلو.